السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانت بواد السلام يا ملا والعليال وأنا واشن نوقف وحن بلاي يا حي ما ونحسن حبين ونحسن دهر ونحسن أنا قد دهر بين نقطة هاي وقر دهر ويجي في شركة يا قد بطل ما كان لدونا برنامج كا ما أنت وحي وكل في وحن ربينا نعاوة حلا يعني هم بليجي إذا ماذا قرن كتشمورية السومالي لان يقرأ كتشمورية السومالي لان وحويي و تنتشر بهرين اوه هون كانت تلك انت وانا لك تستخدم اوكي ان حتى اخيبا يا سيد الحي اوكي ولا سرد وانا دمان تين به وانا السلام يا وانا السلام قول مطال هوتيل خالي وانا فردنا نو خالي نيو السلام قول مطال ما هوتيل خالي وانا فرد حكا السلام ايو هوتيل ديروي سوق عمر قال لي وانا فدنا انك ماشي فدنا سوق نو قال لي وتر هي ويا حق السلام فدنا قال لي ويا هاي اللهم صل على سيدنا محمد شو دو هذا ولا اللي ما دي بكل يلا فرد لي يا السلام يا ملا شوفتان بعد دور وانا احسن بعد دنا يا هاي كلام وانا احسن واساس في ابريل السنه عيدا كقرن جمهوريه الصوماليلاند عندك قرقة جمهورية الصومالي لأن قيمها قايها إيو هلق وأكثر من كتاجي هو دول الدرنسات من دمان تيمبا عندك قرقة جمهورية الصومالي لأن وح أولك هو سدي دولة دي لما يسافر ما كوسقال بقول سطح يتجاش كيد هم بل يبانوا لنا يقولها قيمها قايها وقرقة جمهورية الصومالي لأن شو هو يي عندك قرقة جمهورية الصومالي لأن عيدا كقرن كو لكو سري دولتي لباد ال و سو دستاي بورما كوسغال بقول سطح هي تغاشكي وحنا دولتا مدحوينه كا هوغامينيه مرحوم محمد حاجي ابراهيم عقال الى النواصع كورابي وحمد حوينه كا ها عبد الرحمن او علي فارح عبد الرحمن طور او كوسغنا شلي غوبتا حفله عيدا كقرن لوغو دغيه حسكي افريل لاسناد تلسك كودة عيدا كقرن كتمرية الصومالي لان إلى هنا عمري كيف هذا يا عبد الرحمن أو فارح عبد الرحمن فارح وعلي وقت جاوي أتكد إن بور مل شراء عيدا بلد مل والبهيتي والظروف تأية باهية اللي في إن أن عيدا كقرن كتمرية الصومالي لان لا لسه سبب تقومهم سنين وحياة إن أمن لهلو قولها عيدا كقرن كجمهورية الصومال لأن سوه يه واحد كم لها ما في قوتي وان الإسلام ما في واحد هنتين أبنجة جمهورية الصومال لأن نفطية مالبا قولها عيدا كقرن كجمهورية الصومال لأن سوه يه واحد كم لها إن أي هنتين دمان حدودها عيدا ك حدودها جمهورية الصومال لأن بدء يبرده نجوا عنو باهنين عيدا ما النبي نجوا عنو waxnaan taageero caalami ah inaga oo aan helin mataqaana awood iyo qaran inaga oo aan helin codka waayo codku miyuu gaaban yahay wiilka umada talo codkaygu ma gaaban yahay alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh inaga oo nahayn wadan la ictiraafsan yahay inaga oo geeska afrika iyo wadamada jaarkeena dhibaatooyin fara badan oo xoogii ka taagan yahay oo mataqaana allahumma salli ala sayidina muhammad in cadawgeenu badan yahay xaaskeenu badan yahay in la rabo in la dhibaateeyo ayaa ciidankeenu waxay ku guuleysteen ilaa tukarraq xuduudka soomaaliland iyo soomaaliya ilaa xuduudka jabuuti iyo soomaaliland ilaa xuduudka itoobiya iyo soomaaliland in ay amni ay gacantooda ku soo dhigaan iyadoo aan dib u soo noqon la qaadan
ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland runtii madaxa ayay noo saaran yihiin habeen iyo maalin waxay noo taagan yihiin dhaxamaha waxay noo taagan yihiin cadceedda waxay hiil iyo hoobay noola garab taagan yihiin inaynu nabad ku seexano aynu kusoo toosno maasha allah tabaarakallah ilaahay ayaa mahadqarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamaha jaanibi ma ilaaliyaan sida Soomaaliya amnisina ma ilaaliso etoobiyana ma ilaaliso ciidamada kiiniya ma joogaan daroon islaynaguma duqeeyo baybaye shacabkeena laguma laayo ciidankeenii qiimaha iyo qaayaha lahaa ayaa maasha allah tabaarakallah amnigeenna ku haya gacanta waan u hambalyeynayaa dhammaantood meel ay joogaanba walaalseer shingareeyo waan ka xumahay waqtiga soo galay waa waqti runtii duhura waa waqti la hurdaan u malaynaya wadamada maraykanka iyo yurub wadamo ka tirsan sii shaargareeyo ma shingareeya waayahay qodobo badan oo xasaasiya ayaa ka hadli doona haddii ilaahay idhaahdo waxaan halkan uga hambalyeynayaa hambalyo gaar ah ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel ay joogaanba iyo caruurahooda geesiyaasha halgamayaasha ah ee dalkan iyo dadkan u soo halgamay taariikhda ballaadhan nuqule allaahuma salli calaa maxamed aasaasiyaashii ciidanka qaranka waxaa ka mid ahaa marxuum maxamed xaaji ibraahim ciqaal ilaahay u naxariisto marxuum axmed marxuum maxaa kulaa sheekh yuusuf sheekh madar cabdiraxmaan maxaaji cabdiwaraabe uu nool yahay ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo sultaan maxamed faarax allaahuma salli calaa maxamed iyo rag badan oo aanan magaalada ku xusi karin raggii aasaasay waxaa ka nool axmed maxamed maxamuud siiraayo oo shalay goobta ku sugnaa muuse biixi cabdi oo ahaa markaa wasiirka arrimaha gudaha iminka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ina kaahin oo isna ahaa mujaahidiinta yasanan runtii cabdiraxmaan faarax cabdiraxmaan aw cali faarax cabdiraxmaan tuur oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliland ee labaad xasan ciise jaamac oo isla goobta ku sugnaa shalay oo isna ahaa gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii aasanam ahaana madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay allaahuma salli calaa maxamed iyo dad badan oo aada u qiimo badan oo aana halka kusoo xusikaray walaalayaal shalay goobtu waxayd goob aada u qurux badan xaqiiqatan waxaana ku kulmay oo runtii wax lagu faano ah waxaa ku kulmay oo runtii wax lagu faano allaahuma salli calaa maxamed waayo soo qabo codku maanu caadi ahayn codku miyaanu caadi ahayn codku waa caadi baanu maalaynaya dadka qaar baan maqlin miya allaahuma salli calaa sayidina maxamed okay allaahuma salli calaa sayidina maxamed isla goobta shalay waxaa ku kulmay oo runtii wax lagu faano ah dadka runtii farxad gelisay madaxdii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la kala wareegtay oo goobta ku wada kulantay madaxweyne taahir riyaale kaahi oo ahaa madaxweynihii hirgeliyay dimuqraadiyadda iyo inay doorashooyin xor iyo xalaali dhacaan ayaa goobta ku sugnaa madaxweyne axmed maxamed maxamuud siiraayo ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha dheereeye oo isaguna kala wareegay taahir riyaale kaahin ayaa garabkiisa fadhiyey madaxweyne muuse biixi cabdi madaxweynaha iminka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hogaaminaya oo kala wareegay siiraayo one man one vote si dimuqraadiya ayaa garabkiisa fadhiyey waxaa garabkiisa sii fadhiyey gudoomiyaha xisbiga ucid injineer faysal cali waraabe oo isaguna muwaadinkiisa jecel waxaa garabkiisa sii fadhiyey cabdiraxmaan cirro gudoomiyaha xisbiga wadani oo runtii isaguna ahaa xisbigii la tartamay xisbiga kulmiye oo isna isagoo faraxsan oo dalkiisa iyo dadkiisa ku faraxsan isaguna garab fadhiyey waxaa garab maxamed baashe gudoomiyihii baarlamaanka ilaahay raalli ha ka ahaado cimrigoodana alla dhammaantood ha wada dheereeyo walaalayaal dhammaantoodba waxay muujinayeen sawir aada u qurux badan oo dunida runtii ku farxad gelinaysa madaxdii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland soo hogaamisay iyaga oo faraxsan oo isjecel inay iskara fadhiyaan oo ay daawadaan wixii runtii waa guul gobonimo iyo runtii wax lagu faano caalamka
madaxa wadamada afrikaanka ah iyo wadamo badan oo caalamka ka mid ah madaxdii wadanka hogaaminaysay iyagoo nabad qaba oo faraxsan in ay isla goobtaa wada joogaan amba caasimadii amba way adag tahay madaxda badankoodu marka ay xilka wareejiyaan way ka cararaan way baqaan waxay yidhaahdaan waa laydin dili way ka tagaa wadankaa maalintaa xilka wareejiyaan baa ugu dambaysa sababtoo ah gudoobo badan ay galeen musuqmaasuq ay sameeyeen dhibaato badanay geysteen ayay uga cararaan soomaaliya ka mid ah way adag tahay madax xilalka wareejista inay goob isugu yimaadaan inkastoo inay doorashooyinba gelin oo loo soo dooro sawirkaasi wuxuu muujinayaa sawir runtii aada iyo aada u qurux badan oo adduunka aynu kaga duwannahay haddii aanu nahay ummadda jamhuuriyadda soomaaliland waxyaabaha kale iyaguna aadka ii farxad geliyay waxaa ka mid ahaa runtii aan aada ugu mabsuuday waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenayaashii qaranka jamhuuriyadda soomaaliland xilalka la kala wareegay oo iyaga oo caafimaad qaba oo faraxsan oo maansha allah tabaarakalla wada da'yar la goobta fadhiyey waxaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey soomaaliland xasan ciise jaamac ahaana guddoomiye ku-xigeenkii asenam ahaana ninkii ciidanka ka qayb qaatay soomaaliland in la dhiso waxaa garab fadhiyey cabdiraxmaan aw cali faarax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii soomaaliland maasha allah tabaarakallah isaga oo bad qaba oo caafimaad qaba waxaa garab fadhiyey madaxweyne ku-xigeenkii daahir riyaale axmed yuusuf ilaahay raalliha ka ada dhammaantoodba sawirkaasi waxa uu muujinaya runtii farxad gobonimo dimuqraadiyad nabad galgacal isjacayl iyo midnimo runtii ayuu muujinayaa ummadda jamhuuriyadda soomaaliland runtii qofkii aragti dheer ee qiimo leh ayuubaa qiimeyn kara sawirkaa quruxda badan leh runtii goobta waxa kalaa aad iyo aad baan ugu farxay waxa ka naxaya cadowga soomaaliland ee habeen iyo maalin facebooka fadhiya ee habeen iyo maalin raba inay ummadda soomaaliland kala qaybiyaan waxaanu leenahay ka naxow nafsawaa madaxdayadii kasoo kala jeeday gobollada jamhuuriyadda soomaaliland oo dhan isla shalay sanad guuradii 4-iyo-20aad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland iyagoo saddexdii xusbi qaran saddexdii madaxweyne ee xilka la kala wareegay madaxweyne ku-xigeenayaashii guddoomiyihii baarlamaanka maxamed baashe kasoo jeeda gobollada bariga guddoomiyihii guursiga ciidamadii saraakiishii dhammaantoodba iyagoo isjecel oo isku duuban ayay goobta wada joogeen maxaad sheegaysaa waryaha xaasidow maxaad sheegi munaafaqow yaad isku diri waa inan iyo abtidii daahir riyaale kaahin madaxweyne aada iyo aada u sharaf badan weeyey ayaa isla goobta joogay waxaa joogay sheekh cabdillaahi sheekh cali jowhar sheekh albeledka boorama culimo badan oo aada u qiimo badan waxaa joogay cabdiraxmaan aw cali sawirkaasi wuxuu bixinayaa sawir aada iyo aada u qiimo aada iyo aada u mabsuuday aada iyo aada baan ugu farxay runtii intaa waxaan leeyahay oon hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan madaxda qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse fiixi cabdi madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan saydici marwadiisa qaaliga iyo marwada koowaad ee qaranka iyo marwada labaad alaam sidal calaa maxamed madaxweynihii hore oo isaguna soomaaliland madaxweyne siiraanyo axmedsiiraanyo ilaahay raalliha kaada cumrigiisana allaha dheereeyo madaxweyne daahir riyaale isagana hambalyo ayaanu dirayaa kaliya laaba iyo dhammaan shacabka jamhuuriyadda soomaaliland ciidankeena qaranka jamhuuriyadda soomaaliland in la garab istaago la dhihri geliyo waa mar walba waa muhiim weeye waxa ay ballan qaadeen horta waxa ay runtii sheegeen waxyaabo wax ku oola in aynu maanta waad arkaysaan dunidan caalamka dhibaatada ka taagan waxa kowka ah xasilooni darro dhibaato xoogan ku haysa qaramo midoobe iyo adduunkoo dhan wadamo badan oo jaarka ah waad arkaysaan inay dhibaato ka taagan tahay oo malaayiin lagu bixinayo sidii nabad loo heli lahaa waxaa ka mida soomaaliya waxaa ka mida suudaan waxaa ka mida wadamo badan oo afrikaana xitaa kenya ethoobiya maxaa yeelay shacabkoodii iyo dhibaato badan iminka addis aaba lama tegi karayo soomaaliland nabad ee haysato ee aynu ku farxayno
الذهب كين يلعث الودويك أيالان وحسبه النقضي عيدا كان قرنك الشمورية الصومالي لان وهبين يمالين نوتاقن إذا قرنك المتفاع الهاية وحكم دول على يال اللهم صل على سيدنا محمد وحيابها عيدا كاللغوط الصهيوك هرمركا إنما تقارن ما شاء الله تبارك الله إلهي هاي نقضر هي عيدا كان الشمورية الصومالي لان الصومالي لان إلهي منها كبير قضب كأنت أصلاك قبا حيا قضبك انت قروحنا بفضل الله ولا في شركرية قاعد فيها صحابك من الشوغان بك واحد لهم بانو ملايين اياه اللهم صل على سيدنا محمد قضب كلامي هي ما ربعينا كهب الله شركة يو كيف الصحضاء اللقومة قعادت بإلهة كالحكي ايان ربعينا نيضا نحل قضبك الى حضر وما عيالك الشواويس تقه هنتي هبين يمالي فيسبوك اللي تاغن على عالك ايو عقوب الله يوروكا يغنى مدبان قورن دونا وايها شركة كرحكيس كدعى UK ونسود ويننا بسيلوه انا يتنوه ونسود ويننا هنتي سودان كجود هبين يونيس سيبي عمبو هدلاي وحاولي عنه حمر عدي ربطه إيه ده يقول الله أنا وسوم ماريلان دربان النهاي وحنا مقرنانين وحسحنه وحنا كم منا هم تدري سوم ماريلان روسي سقراط بدم بواحد لي ده كتبه إن أي وح كلك توصاران وهم تدري سوم ماريلان يدرك عرف كلا تحت جا وحنا لا نهوسين الله لا سوم ماريلان ويسابق عطي وهم تدري سوم ماريلان يبله سوم ماريلان ووالعلو وإنابتي وإنادر وأهل وقرابه وحجد وحجال وأول يدير إلهي بيت بريسنا الموكلة تري مايو بله نفس سوم ماريلان ولي قلت بشير الشرين شركة الشرانة وحكرة سوم ماريلان وسوم ماريلان برمتي هرمر كيدي وناكيدي آيه هذا اللي قلت بريسنا ولا له انقر حتي سوي الشرين waxaanay ku shireenay Soomaaliland wanaageediye sharafteeda ay kor u qaadayaan insha Allah taala in beelaha isku dilaya Saad Yunus iyo Biciido waa dhamaatay waad arkayteen in hooyooyinkii iyo dadkan oo ay jecel yihiin in beelaha walaalaha nabad la dhaxdo waa in niyadigi waa ilmaadeer waahid waa xigaal iyagana waa ka tacsiideen inaad dhibaato soo gaadhay sidii caadada baa han jirtay umada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dhaqan u lahayd dab kasto baxla inay hoostooda iyo ku baxsiistaan oo ay runtii dhameeyaan xukuumadda ayaa dhameeyneysa waxan xukuumadda kula dartaa xukuumadda waxa kula dartaarmaya koow inay Allahumma salli ala Muhammad aanay salaadinta iyo odayaasha nabadoonada ah guri dhaqameedka aanay u dirin cidii dibaato soo dhaxdhacda iyaga ka masuulay ciidanka loo diro cidii dibaato wadana talaabo sharciye laga qaado sababtoo ah nimanka hurmadkii suuq bay ka furanayaan ganacsi bay ka furteen dadka dhimanaya baabacaya maxaa yeelay nimanka hurmad dhaqameedkii ma shaqeystaan khibrad iyo aqoon kale oo ay wax ku keensadaan ma jirto shaqadoodu waxay noqotay nimanka hurmad dhaqameedka ah laba beeloodo dilalino isdilay wax ma taqaana hub isku soo urursaday inuu ka dhex shaqeeyaa wax kale ma qabtaa aqoon ma leh khibrad ma leh shaqo ma leh kaliya waxa maxay tahay marka iyaga ayay dani ugu jirtaa in beele isdilaa iyaga u kala dab qaado isku dirayo dhibaatada ugu badan salaadintii hore iyo cuqaashii hore sharaf bay lahaayeen wanaag iyo midnimada umadda jamhuuriyadda Soomaaliland bay ka tiri jireen iyaga qaran ka soo dhisay laakiin waxan dambe isqorqa ah ee cumaamad iyo koofiyadun iska wateen aqoon lahayn een diin lahayn een khibrad lahayn een shaqaysanayn waxay gaarayaan laba jufa jufayna umadda isku sii jira anoo hebelo anoo staa marka xukuumadda waxaan u leenahay oday dhaqameedyo iyo hunkur dhaqameed ay suurursadeen meel fadhiistay oo geel iyo qaad iyo aduun lagu bixiyo oo bila halkaa ku cuna ummadani taaguma hayaane inta iyagu cunayaan waxa ka fiican hal barkad
hadba hal caalin loogu qodo ummaddaa loogu qodo in seero loogu dhaa ka muhiimsan intaasoo suldaan iyo intaasoo hunguri dhaqameed baa baabuur isdaba dhigaya lacagta ku baxaysaa meelaha hal milyan oo doolar bay noqonaysaa wax wanaagana ma soo wadaane qaad iyo hilib baa meeshaa lagu cunayaa dadkoodan ay kala qabanayaanna way baxdeeya ilaahay baa kugu dhaartay ummaddan ay kala qabanayaanay dhex fadhiyaan biyo ma haystaan baad ma haystaan xoolihii way ka dhammaadeen ninkaa suldaankiina caruurihiisii dibadahay u joogaan oo wuu dhargay halkaa uu ummadda ku kala qabanayaa geedka loo xidhayna dabka laguma karsanayo waxaa la soo ururiyeyna waa xoolaha xaqanaaska ay ka bakhtiyayaan wey markaanu leenahay war ma idinkii baanu idin doorannaayo kharash iyo cashuur iyo awood idin ku bixinnaa mise salaadiinta iyo cuqaashaanu dee kharash iyo dhaqaale ku bixinnaa labada midun bay noqonaysaa in xagga salaadiinta iyo reernimada loo baydho oo kuwaa kharashka la siiyo iyaan xukuumaddii ciidankii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo gudiintii iyo garsoorkii iyo ay dee mushaharkay qaadanayaan iyo cashuurta ay qaadayaan dee ummaddii ay ugu shaqeeyaan amnigoodii ku sugaan markaa xukuumadda waxaanu leenahay meel kastay wax ka dhacaan hadday beelistisho iyo hadday laba qof isdileenba yaan loo dirin ciidankaa loo diro xukuumadduna tallaabo sharciyaha ka qaaday ciddii xasilooni darrayaa midarrada taasi waa taa intii ku dhimatana waanu ka tacsiyadaynaynaa waxaan rabaa inaan ka hadlo markaa qodobo muhiima snmtaan kal iyo laab kal iyo laab allaahi cisig walaalayaal soo dhawaada sheergareeya runtii waxaan doonayaa inaan ka hadlo markaan qodobadaa ka baxo fiidoo baan idin tusayaa fiidoogaa markaa comenti baynu ka bixin doonaa fiidoogaasi waxa uu ka turjumayaa laba hogaamiye madaxweyne lama odhan karo hogaamiyaha kelinka shanaad waa madaxweynaha muuse biixi cabdi ee qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo hogaamiyaha dowlad deegaanka soomaalida muuse biixi cabdi wuxuu ku faanayaa inuu yahay nin soomaaliyeed dadka soomaaliyeedna ay walaalo yihiin dhibtooduna ay dhibtiisa tahay ayuu ku faanayaa ina ileeyana wuxuu ku faanayaa inuu yahay itoobiyaan anigu itoobiyaan baan ahay anigu itoobiyaan baan ahay buu leeyahay ila yaro daawada commenti baynu ka bixin doonaa waxaa kaloo ku xigsiin doonaa dadkan kaabuunka caydhaha ku jira ee noloshoodii maarayn kari waayey ee madaxdeenna sharaf kale afka dheer ku taagaya kuwaana iyagana waxbaan ku odhan doonaa waayahay sii sheergareeya walaalayaal okay allahuma salli calaa maxamed okay waayahay waa kan ila daawada ina ileeye
qaadsatiin komantiga idinka ka bixi doona labada ina ileeye oo ah hogaamiyaha dowlad deegaanka soomaalida kililka shanaad iyo muuse diixi cabdi oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland hadda la doortay ina ileeye wuxuu ilaahay ugu mahadnaqan yahay inuu itoobiya yahay wuxuu ku faalayaa inuu itoobiya yahay waxaan ilaahay ugu mahadnaqan yahay buu ilaahay itoobiyaan iga dhigay waa ina ileeye wey waa hogaamiyaha dowlad deegaanka kililka shanaad muuse diixi cabdina wuxuu ku faarayaa inuu soomaali yahay wuxuu yihi waxaan ahay soomaali ilaahay baa soomaali iga dhigay dhibta soomaalina way dhibaysaa dhibta commentiga idinka ayay idiin taala waxaa kiliibka yar soo qaatay marka dadka jawaawiistee nolosha ka dhacay ee kaamamka cayda ah ku jira ee ummadda soomaaliyeed raba inay kala dilaan ee ummadda somalilan raba inay cadow uga dhigaan ummadda somaliyeed maxay uga hadli waayeen dadka itoobiyaanka ilaahay ugu mahadnaqayay inay itoobiya yihiin iyagoo soomaaliyeed maxay uga hadli waayeen dadka hadda dowlad deegaanka gudurkii loodhan jiray staff area ee itoobiyaanku la wareegay ee dadkii maanta hogaaminayay ina ileeyay ilaahay ugu mahadnaqayay inay itoobiyaan yihiin waa aragti shaqsi ka hadlaya maxaa looga hadli waayey cabdi ileeye waa nin ogaadeena waa kabla laxtaarood waa nin daarood haddee lagama hadlayo laga hadli maayo sababta aan looga hadlayna waxa weeye waxaan hadlaa ee caytama ee afka dheer leh ee ummadda kala dilaya ee soomaali kala qaybinaya rafiga cadaawadda cuqdada la taagan baraha bulshadu dee waa kuwaa un weeya ina ileeye waa daarood dowlad deegaanka soomaalidu inay itoobiya noqoto way jecel yihiin iyagaa itoobiyaanka keenay waad faantaan umalaynaya maxaa looga hadli waayey kiin iyo n f d deyr bay kala dhex marinaysaa dhulkii soomaaliyeed waay maxaa somalilan loogu mashquulaya war somalilan waa soomaali abi iyo isir waa soomaali waa dadkii calanka buluuga la keenay waa dadkii xamar geeyey waa dadkii dowladdii soomaaliyeed dhisay somalilan idinka tagtay oo wax ka dambeeyey miyaad aragteen somalilan idin daysay oo qaaday oo waataa maanta gaarka isku maamushay wax somalilan ka dambeeyey markay calanka buluuga ah iyo xornimadii soomaaliyeed idiin keenta miyaad aragteen bal daa mine daarood wada odhan maayo daarood ma wada xuma daarood ma wada xuma daarood somalilana ka mid ah inkastoo cali khaliif galay inkastoo cali khaliif galeyn uu yidhi dhiigga ha laga qaada anagu mabalihine inan dhiigga ha laga qaada buu yidhi cali khaliif galeyn anagu ma anagu ma ma nihin buu yidhi cali khaliif galeyn sida dee wuu ka yaabo haa wuu ka yaabo wuxuu yidhi anagu ma nihin dhiigga ha laga qaada buu yidhi somalilaatan baan nahay buu yidhi warsangeli iyo daarood warsangeli iyo dhulbahante waa ree waqooyi waa dad dhaqan wanaagsan waa dad walaalaheena xidid iyo xigaal lahaa dadkan kale soomaali waxa kale waalaya dee ilan dadka laysma wada raaciyeen soomaali waxa waalaya waa majeerteen majeerteeniya iyo mareexaan iyo ogaadeen ya saddexdaasaa waalaya soomaali dadka kale maaha ninkii ina ileeye waa ninkaa ugu mahadnaqaya ilaaha itoobiyaan iga dhigay ayaa ku mahadcelinaya ina ileeye weli shaqsi ka hadlay intuu facebook soo fadhiy si arrintaa ka hadlay miyaa waayahaddii muuse diixi odhan lahaa bal ka waran waxaan ilaahay ugu mahadnaqaya inaan itoobiyaan inagoon odhan oo aan soomaali nabcayn baa xabashi laynagu sheega maxay ina ileeye uga hadli waayo maxay maamulka soomaalida ee miyuu booliiska ee shacabka soomaaliyeed dhibaatay inay uga hadli waayo sax
erfoonkan gelinaya okay iga raali ahaada waa barnaamij aad buu xiiso badnaa okay ma la maqlaa iminka qaybtii buufintaan gelaynaa ma la maqlaa ma la maqlaa si fiican haddii la maqlay soo sheeg oo sheer garay walaale waayahay okay waxaan rabaa markaa inama yaryar ayaan rabaa markaa inaan la hadlo inaan la hadlo xitaa
ما يستاهل رنتي أنا وما يستاهلين الله الله حتى أوكي مصبيح عبدي يو إنا كاهن أي تارجت كريستان وإنما يرير الله يقانه وأنك الله يرى هذا شين علي شين علي ويا ما يعيب ودريب حتى دلي أبوان بوشيغان أيها أفر إيا لباتنك ساعدودنا رير إيا ودومر إيا ددبو أفكار دير قرموك تاقيا ويا شين علي ويا دون دو ماذا عاشق دون دو ماذا عاشق دون دو ماذا عاشق عاشق ويا وفوسي كابرا ودو تقانا كان لا يلا غفور لو اد عبسل تلمان اوند او كريم بو قاتا ادادا مقن ادادا مقن شرعيي markii loo diiday ee farahi laga qaaday bu waali isku dhiibay waali waa ninkii isagoo miir qaba waali isku dhiibaya kiniin qaadanaya ادادا مقن waa yahay salaam maxamed ee waa غفور لو اد way kaasina ga فور لو اد واي كفور لعاد واي دندمو ما هاري مد اندلا او اد مدمد حيس بول دمي اد مدمد حيس بول دمي واخلا لا ابراهيم درحي راهيم درحي درحي ابراهيم درحي بول دمي اد مد فودنا سيدنا صدر مرايه تو اندلا اي مرايه مركو خدنا وحبد مدتاب واد كيابي سابا ان واي bal intaasan raba inaan iyagana ka hadlo een waaye clip baan idin tusayaa marka ay kaga hadlayaan Allahu Akbar musabbih abdi yeyna kaahin een ninka ibraahin dirxin la yiraa waxa protocol kama yaqaan afku sidoo taagay farmaajana wuu ama way amaana farmaajana xarmaajana way amaana xarmaajo xaar buu aqtiida kiya xaar farmaajo xaar buu aqtiida kiya adeer waxaan adanaga nahor marmaneen saarad Soomaali ku qasbasaanay musuxirka ah adeer waxaan xarkay xarmaajo ayay noo amaanayaan iyo dhurwaa khayre dhurwaa waraabo khayre wax alla waxay Soomaali ku soo kordhiyeen aan jirin madax lacaaya leey qabiil lacaaya qabiil lacaaya leey hadii adeer qabyaalada aad ku difaacaysaan xarmaajo iyo dhurwaa khayre oo musuxiriina oo qol madow lagu soo doortay oo Soomaali waxa la waxay tareen aan jirin af Soomaaliya musuxirina bal maxay soo kordhiyeen xarmaajo iyo dhurwaa khayre ciid baan anaya meel walba ciid baa ku deesan intay haysteen 2500 qof baa dhintay shabeelada hoose ma tagi karaan suuqa bakaaraha ma tagi karaan bay dhex gelayaan nabad iyo nolol ma hayaan caafimaad ma hayaan waxbarasho ma hayaan wax alla waxay ummada ku soo innamada yaryar marka ee kaamamka cayda ku jira ee nolosha ka wada dhacay waxay yiraahdeen in ummada reer Soomaaliland badbaado u baahan tahay badbaado waxa u baahan ninka ma tani bi dul fadhiyo oo afrikaano oo cudur iyo aboole iyo AIDS qabaad fadhiyaan kaasa badbaado u baahan badbaado waxa u baahan shacabka roobka iyo dhaxantu hayso ee nabad haysan ee qaraaxyada ku haysta badbaado waxa u baahan dadka nolosha ka dhacay kaamamka cayda ku jira 7 sano kuwaas badbaado u baahan Soomaaliland way tashatay caafimaadkeedii waxbarashadeedii leerkii biyihii nabadii horumarkii xuduudaheedii ciidankeedii doorashooyinkeedii waxa badbaado u baahan kuwaas u baahan haddaba kaliib yar baa idin tusayaa kaad moodo buul dumay aad madaxiisa moodee indhahala ee kaamka caydhaha ka soo dhex qeylinaya iyo allahumma salli ala muhammad waayah ayaan musabbihi bay ka hadlayaan iyo inay waayah in yar la yar taawada kadibna commenti iyo falanqeyn baan ka bixin doonaa waa diyaar yahay deenmada yaryar qalqeynaya waa ciyaalkii kacaanka moogtaa
biyaashood loo galay bay og yihiin, cadaawad bay qabaan. Markaas sababtay Muuse iyayna kaahinu nacab yihiin waa taa waayahay. Waad arkaysaan labada waad aragtaan soo maaha? Waad arkaysaan calankii Soomaaliya xagga dambe dhigeen, waa kaa foosiyo gaabo oo eeg iyo kaa faruuryaha lo'daa leh. Horta calanka Soomaaliya waxba uma tarayaana, wuxuun bay yeelaya ummadda Soomaaliyeedna way naxsiinayaan. Taasi waa taa okay. Allahumma salli ala Muhammad. Iyagu maxay soo kordhin karaan? Noloshoodii ma maareeyeen? Waalidiintoodii ma og yihiin halkay ku sugan yihiin? Xaaladoodu waa noocee markay ummad wax ka sheegayaan ay ummad wax u sheegayaan? Waa su'aal mudan in la isweydiiyo. Waayahay kan kanna ila taawada sheer garay walaalayaan. Waa kaa inda hala isaguna ila yara taawadaya. Ana idin baraya dhamaantood, ana idin baraya saddexdiiba. Waa kuwa sareere fadhiya, waad arkaysaan saddexdiiba. Waa Ibraahim Dirxi, ka indhahala fuusigaabda caashaqa iyo Gafuur Lo'aad, saddexdiiba waa iskara fadhiyaan. Waayahay waad aragtaan calankii buluugaar xagga dambe iska dhigeen. Horta noloshooda iyo taariikhdooda iyo waxay ku sugan yihiin baynu geli doonaa. Waayahay waxay idinku xigsiinayaa. Bal kana ila daawada kana duqbilo baa la yiraa. Waa waxaa wada magaca sidaa leh kabla lax, muxuu yiraa horta duqbilo maxay adeerkii waxuu tiriyaa Soomaa wasixrumaa kana ila daawada reegtu maa waxaan la garanay weeyo timihiisa xitaa hadaad aragto waxaad moodaysaa inuu duqso ku dul daato. Kana waad arkaysaan waaye waayahay waad arkaysaan waa durq bilow waayahay waa duqbilow waa foosiyo gaabo dundumada caashaqa Ibraahim Dirxi Shiina Culay bacyadooda ka yaqiqsoonaya. Waayahay ma gartay calankii midnimo qaran bay saaranayaan? Waar markay Naciimo Qorono u doodayaan? Amba Cabdimaalik ka hadlay horta Naciimo Qorono miyay goblantay? Ma noloshay ka dhacday markay waxaasi difaacayaan? Waayahay Cabdimaalik markay wax ka sheegayaana iyagu maxay midnimadii Soomaaliyeed iyo maxaa quraayay marka ay leeyihiin midnimo qaran baan nala idhaa midnimaanu difaacayna xaarmaajo dhurwaa khayre oo musuxurnimo tuugnimo laaluush musuqmaasuq qudhun ku yimidna ay difaacayaan biyaayaan midnimo qaran ma xarmaajo iyo dhurwaa khayraa midnimo qaran midnimo Soomaaliyeed ma fila Soomaaliya maxay ummadda u sheegayaan? Ilaan ummadda wixii macquul ee caqliga galaa loo sheegay
wax alla waxaan idin tiriyay ka diqbilow layda shiina culayka layda dhurwa khayra ka layda maxaa qulaay dhurwa khayra ma waa raisul wasaaraha Soomaaliya kaas iska da fosiye gaabo oo aad u taqaanaan dundumada caasha gafuur laal oo aad u taqaanaan Cabdisalaam Jeltelmaan Ibraahim Dirxi ka indhahala ee aad madaxiisa moodo buul dumay duqbilow wax alla waxaan oo dhan waa ciyaalkii kacaan ee xaraanta lagu dhalay ee orfanada lagu soo koriyay ee wixii umada ee ay u barteen ay nuugayeen bay wali Soomaali ka dhaxraadinayaan dal Soomaaliyeed iyo maslaxad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed midna ma wada hadaba waayahay walaal su'aal baan ku weydiinayaa madaxda ayaa sharafta lahayd dhurwaa khayre iyo xarmaashana qabyaalad baan ku difaacayaa sidee bay rabaan inay ummada quluubtooda ku kasbadaan oo uga dhaadciyaan haddii midnimo ka hadlayso oo aad Soomaaliin ma dhab ka tahay dadka miyaa lacaaya qabiilada miyaa lacaaya madaxda ummada miyaa lacaaya misaxiyo wanaag iyo soo jiidasho ummada loo sheegaa iyo naxariis hadaba inamada yar yar ee idin sheegay waa caruurtii kacaanka waa caruurtii xaraanta lagu dhalay asal maaha noloshay ka wada dhaceen markii ay kaamam cayda wada galeen ee farihii laga waday istiriidiyada Yurub ay seexdeen ay furaashka dhigan jireen ayay sidaadeen maxaad sameysaa waxaad sameysaa meelaha Facebook ka qeyrqeyliyo dhurwa khayre iyo xarmaajo qabyaalad ku difaac dabeedna kotokoto dollar iyo boqol dollar baa loo diraa waxa boqol ka dollar iyo kotokoto ka u diraa iyo xarmaajo waxay lacagta ku siiyaan been ugu difaaca khiyaali ugu difaaca waanu fashilnay waxba maanaan qaban wixii annaga wax naga sheega caaya dacaayade iyo propaganda ayaa lacag lagu siiya hadaba walaalayaal su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay su'aasha isweydiinta mudan waxa weeye midnimo qaran miyay goblantay marka ay kuwa noo hadla leedahay oo na difaaca miyay goblantay maxayse ka yaqaanan midnimada qaranka Soomaalinimada ka yaqaanaan yaa isdilay ma laga heshiiyey taariikh ma leh aqoon ma leh dhaqaale ma leh akhlaaq ma leh dhaqan ma leh diin ma leh khamriga iyo garaabada xaarka jiirka inta isku soo shubaan bay bra habshaan markaas ay habeen baciidii xarmaajo wax ka sheegtay caayaana ay la soo fadhiyaan waayahay hatta bas su'aashii isweydiinta mudan waxa weeye waxa la yiri qofka aad kabahaaga kabiisa leega qofka wax ku sheegayo wax ka sheegaya qiime halkuu ku nool yahay waalidkiisa ma la nool yahay oo dhib iyo dheef ma la qaybsada ehelkiisa iyo riximkiisa ma la nool yahay xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo ooriisa ma la nool yahay oo ubadkiisa iyo caruurta faala qaaday noloshiisa iyo mustaqbalkiisa meel ma saaray wax ma bartay aqoon ma leeyahay mustaqbalkiisu waa sidee qiimaha bal qofka wax ku sheegaya diin ma leeyahay masalad ma tukada bal qiimaha taa sheegay hadii laga helo wallahi billahi tallahi ana raaciyo taageeraya diin ma leh ma soomaan oo ma salaadaan khamri iyo qaad iyo qurun bay habeen iyo leel isku shubayaan waalidkoodii lama noola oo ma oga haasas ma leh oo caruurtoodii hadday guursadeen laftooda caruurtoodii baa dayacan aan xitaa malaabiska ay ku soo galaan Facebook-ka iskama bedelaan oo way noobaadeen iskaab la weeyey waxa ay ku jiraan guryo yaryar oo gaaladaasi siisay cayda hadaba walaalayaal waxaan ku sheegayaa dadka noocaas ah ee rixim xigaal xidid gacal ubad waalid naftoodii noloshoodii midnaba aan ku fiicnayn ee dib jirkee nolosha ka dhacay sidee baad waqti ugu luminaysa sidee baad u rumaysanaysa tiisaba daryeela tokola ku dara taada maare marka aad taada maareyso bila aada wax ka sheeg ninka Ibraahim Dirxi leeyahay Muuse protocol maladahaya eena kaahin wax ka sheegaya war Muuse biixi Cabdi ilaa dhalinyarnimadiisa ilaa
maanta noloshiisi iyo mustaqbalkiisii buu dhisay, heer buu gaaday, ilaa heer madaxweyne ummaddan uu madaxweyne u noqdo, ehelkiisa iyo riximkiisana daa hadalkiisa. Adigu mu ibraahim dirxiyow, ibraahim dirxiyow, waxaad ku fikiri laadahay adigoo muslimina musli yahaaba muran ku jira, war balkaamkan caydha asa wixii kaga bixi lahayd falowgeed gal ayaad ku fikiri laadahay. Markaasaad wax ka sheegaysaa muuse bixi idin ma jawaabayo, ina kaahina idin jawaabi maayo, ana idin jawaabaya. Qofku markaad wax ka sheegayso waa inaad weyn tahay, waa inaad ka maal badan tahay, waa inaad ka aqoon badan tahay, waa inaad ka karti badan tahay, waa inaad waxaad ku dhaliilaysaa yahay waxaad adigu kaga wanaagsan tahay. Nasiib darrada jirta waxa weeye kii kaa liitay ee nolosha ka dhacaya kaamka caydha ah ku jiray ee dawarsanayeen baaba'ay ayaa raba dad qaa saaran oo madaxa ummaddan hogaaminaya inay afka dheer sidaa ugu taagaan ka war nyana ayaan daraahay. Haddaba walaal wax ka sheeg ceeb maaho dhaliil, laakiin adigu qofka dhaliilayo maxaa tahay? Horta adigu naftaadi iyo noloshaadi ma maaraysa? Dhaqaagii mee halkeed ku jirtaa? Yaa wax ku siiya? Dhaqaale ma leedahay? Ma shaqaysataa? Wax ma baratay? Muuse yeenakan, muusena waa wasiirkii arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland, halgan bay galeen, way ku guulaysteen, ummadoodii bay xoreeyeen, taariikhda baaldaha bay kaga jiraan. Muuse Cabdi wuxuu ka soo bilaabay kuliyadda milatariga, wuxuu yidhi xitaa beentay kaga dareen ka war, wuxuu yidhi milatari mu ahayna taraafik buu ahaa dayaaradaha ah, balbeentiisa eeg inaan kaa yar, iyo cadaawadda iyo cuqdada iyo xaasidnimada iyo munaafaqada ku jirta ragga ah. Markaad wax ka sheegaysa libintiisaa loo qiraa wixii xaqiiqa la sheegaa, laakiin xaasidnimo iyo caatifad iyo munaafaqad. Muuse Biixi Cabdi laba kuliyadood buu ka soo baxay, labada kuliyadoodba waxaad milatari duuliye bayload military kii ugu gaangistaysanaa diyaaradii horeysay ee Ethiopia rushaysa number 1 isagaa waday Muuse Biixi Cabdi sasamankii. Bal waxa ummada ugu sheekeynaya eeg waayahay kaba kaalayba inaan adiga Muuse Biixi Cabdi taariikhdiisa kaaga sheekeyo munaasiba maah. Way ka dhigtaa marka hore Ibraahim Dirxiyo markad madaxda wax ka sheegiso adu noloshaada maare shiina culay kontiinarka ka soo bax, kaamka caydha ka soo bax, gafuur lo aad marka hore sanjiyadaada iyo asalnimadaada soo xaqiij. Ilaahay baan kugu dhaarshiyay, su'aal baan ku weydiinayaa, qaabkeeba ummad shabar gaadhay wax uga sheegi karaa? Waxa ay ku jiraan guri nin gaali siiyey ayay ku jiraan, lacagta caydha qaataa kaniisad baa laga soo ururiyaa. Intuu Muuse oo madaxweyne ilaa heer madaxweyne gaalay oo ummaddan hogaaminaya afka dheer ku taagayo, miyuu ku xisaabtamo siduu nolosha dhaga jiraan uga bixi lahaayeen? Miyay ku xisaabtamaan sida ay uga bixi lahaayeen qaxoontinimada, caydha, silaca, darxumada, ajaanibnimada sida uga bixi lahaayeen? Miyay ku xisaabtamaan? Waa ayaan darro, waa aakhir sabaan. Waxaanu leenahay in nimada yaryar ee nolosha ka dhacaya kaamka caydha ku jira markay soo kabadaan waxay doonaan ku hadlaya. Marka hore noloshiina maareeya, calooshiisa u shaqaystayaal baa tihiin dhammaantiin. Innima Soomaaliyeed runida kama aha, waxbana uma qabanaysaane. Waxa aad la kowsateen xaarmaajo iyo dhurwaa khayre, xukuumadda xaarmaajo iyo xukuumadda dhurwaa khayre ayay la kowsadeen. Markii hore lama arki jirin, xaggey ku jireen? Tahriib bay ku jireen, caydhay ku jireen, kiniisada ay ka xaadirayeen, noloshoodu iyo dhan sida ahayd. Maanta marka guri yaray siisay gaaladii ay kaam caydha galeen, ee caydhi yarayd loo bilaabay, caydha yar xitaa hadday yaray qaadanayaan ay hooyadood u soo diraan, Ilaahay ugu naxariisan lahaa dhibaatada ay suu kaga dulqaadi lahaa. Horta Ibraahim Dirxi, Shiina Culay, Cabdisalaam Jartelmaan, Dundumada Caashaqa, Duqbilow, bal horta caruurtiini iyo hooyooyinkiin ma ogtihiin ayaa raba way daaku jiraan. Horta ninka la yidhaah Duqbilow nasuu tagaba gabadh buu xaaraan ilma yar kaga dhalaa, gaadhi buu wataa gaadhi, waa eele, waa jareer weeyi,
nolosha ka dhacay hankiisu dirawal ma dhaafsiisna dirawal gaadhi hankiisu ma dhaafsiisna markaasuu rabaa madax sharaf liya uma tashatay inuu wax ka sheego malaha wuxuu caruur xaatir ku dhalay walaa cadadna walaa xasabna maalintuu alla keenaba meesha yaree uu taraaga ku yahay ayuu inan soomaaliyeed xaaraan kaga dhalayaa qudbisir ilmo yar halkaasaana ugu dambaynaysa markaasuu rabaa dirawalnimo uu aanu dhaafsisnayn uma tashatay oo sharaf oo goba inuu wax ka sheego ka duqbilow la idhaahye markuu hadlayana carabka dhan xaragga ku dhejinay af soomaaligii baaba dhibaya kaasi ya ya duqbil adeerkii naajax herbladax faarax war ruuxan ilaahay halkuu nagaga keenay horta yaabka yaabkiis ka duqbilow la idhaah waxaanu leenahay adeerow dadkani waa dad sharaf leh dirawal baa tahay habeenba meel yar baad hooyataa caruurahaaga aad qudbisirka ku dhashay ee wada darxumaysan ka fikir intaad madaxdan iyo dadkan sharafta leh aad wax ka sheegiso taasi waa taa innamadan yaryaree midnimo qaran isku magacaabay ee isku reerka ah cabdisalaam jal talmaanka la ydhaa gafurlaana waa kacaankii afweyne weeye isaaqna ma aha dhulbahantana ma aha warsangelina ma aha meel alla meeluu ka yimid lama yaqaano waayo qofku markuu damiir leeyahay tolkii iyo ehelkiisa iyo ummaddiisa iyo riximkiisa waxba kama sheego maalintii alla keenaba meeshaa la soo fadhiisiyaayo markaasaa la dhaha intaad isaaq sheegato isaaqacay way dhibaysaa anigu inaan duriyadda nin reer sheekh saxaaqa intan babli soo fadhiisto amba inan reer sheekh saxaaqa sheegay waayo anaa iscaayi haddaan caayade maaha maaha wallaahi baanu ahayn waan dhaaranaya wallaahi baanu ahayn dee waa kan gafuur cabdisalaam jal maale ee kiniinka qaata e adhadaa maqan baa lahu waaley ha ha aabihii ha cadaawadda ka muuqata iyo nacaybka ku jira amba hooyadiibaa horta islaam baan waraystay ayay aqoon u loo ay jaar ahaan jireen burco ayaan waraystay ya dabeedna waxay igu tiri inan kaa yare isagoo yar buu hooyadii ka cararay igu tiri kawdhe ha dabeedna silic buu kusoo koray iyo ciil aabihiina uu dafiraa laygu yidhi moogta dabeedna maxaa dhacay waxa dhacay ilmihii yaraa silicii iyo darxumadii ciilkii ma ku koray islaantii gabadhaasi waxay ii sheegtay ninkaasi inaanu asal ahayn oonu xalaal ku dhalan waa cabdisalaam jal talmaan ninka la yidhaahdo dabeetana cuqdadii uu ka qaaday hooyadiina gabadh kale guursatay moogta hooyadiina dee waa qof dumaro oo dee caadiya ma garanaysaa marka tiibu cuqdad ka qaaday wuu ka cararay midda kalena waa laga shakiyey haybtiisii baa laga shakiyey moogta dabeedna inan buu jeclaadaa la yidhi ciidangalaa inantii baa loo diiday waa ka la soo fadhiista uun xitaa soomaalinimaa ku diiday calankaasaan xitaa ku gursan waayo hablahayagii waa qalinaa moogta waa loo diiday waxaa lagu yidhi war adeer nasibmati markii taariikhdiisii la baadhay burco ee meel ayaa lasoo ogaaday ilmahaas inaanu sifo xalaala ku dhalan nasabna ahayn dabeedna inantii hadda ilan meherka marka inanta la meherinayo nasabiyadii baa laisweydiinaya qolo maa tahay yaa ku dhalay nin kaluu sheegtay oo ninkiiba ahayn ninkii baa la waraysto ninkiina ma dhalin buu yidhi dhadee reerkii inanta bixinaya markay arrintii ogaadeen waxay yidhaahdeen adeerow dee anagu qarac ilma sinaa oo meeluu ka soo jeedaan la garanaya ilma siin maynee dee naga raalle hawo haybtaada soo xaqiiji haybtaada markaad soo xaqiijiso dee noo kaale tib cuqdad ka qaadayo intuu facebook soo fadhiista maalin walba ayuu xitaa hablihii wax ka sheegay war waa lagu diiday ha ha dhibtayna haysataa waxa weeye caruuro badan baa jiray oo berigii kacaanka laga hadhay oo aynu iska daynay
oo cuqdadii qaba iyo waxa jira qolooyinkan deema reexaan iyo ogaadeen iyo majeertaanku xiniyeyntay u soo istaagaan ayde sida beelaha kale Soomaaliyeed anagu hawiyaanu nahay anagu dirbaanu anagu isaaqbaanu anagu samaroobaanu anagu ciisaanu nahay anagu dhulbahantaanu anagu male qaabkii yuhuudda yaqaanan munaafaqado aniga iska kay soo dhigaya nin majeertana anigu jilan uga sheeganaya oodanaya isaaqbaanay moogta marka ay badan imika dadkii asalka ah qiimaha lahayn amba ma taqaana nin mar amba waxa weeye waa caruurtii kacaanka oo kulbada ma taa anigu badana waxan ku sheegaa in caruurtii kacaanka yihiin waayo de ragii dhinta way dhinteen laakiin de tafir bay ka tageen tafirti ay ka tageen ee cunfiga ahaa iyo qabyaaladii qudhunkii way aaminsan yihiin markii laga guuleystay afweyne ee sanamiy ay ka guuleysteen de silic baa la baday Soomaali limada iyo reerahooga ma sheega jirin anaa garanayay ha qaar afweynays ku jiraahay waxa ka ka joogay wallahi ma shaqtaa ilaan ki qareeyay haa qabiilkan hawiyaha la yiraa ha ma haqsiyad moodisa hawiyaha ma qasayo ma qasayay wuu sheegtaa iyaga kala bad ba marreexaan ama ma jeerteena oo markii hawiyaha uu qabsaday xamar koofurta Soomaaliya la hawiyaha qabsaday laga adkaaday maxay inta habliye hawiyo guursadaan in hawiyo sheegtaan bay dadku ku kaliftay ma garatay waxa maanta koonfurta Soomaaliya qasayaan waa iyaga hawiyo sheeganaya arcad bu sheeganaya banaadir bu sheeganaya digir iyo milif bu sheeganaya hawiyo sheeganaya isaaq bu sheeganaya wii qofkii fidmada wada dhibta waday waa isaaq un baa la leeyahay imika xitaa waxa wax qarxinaya boqolkiiba 90 waa iyaga haddana maxay dadka Soomaaliyeed ku soo jeediyeen inay saaq yihiin godare aad aragtaa bilaa waxa propaganda ay af dheeridana Soomaalida kala way kaga dheereya marka kala bad ba hawiyo sheeganaya oo ma jeerteena ilaahay baan kugu dhaarsii su'aal baan ku weydiinaya hawiyo oo tiradaale amba banaadir tiriyey milflood tiradaale nin ma jeerteena oo laba tuulada laba tuuladaga wuxuu tagay wuxuu tagaa waa garowe iyo boosaas galka ay galmudug bay ka tirsan taana awood aan lahayn ku qaadaan labada tuulay degan waliba boosaasara waxa magacaabay afweyna magacaabay qasab ku magacaabay lama degan baa hadba soo xeeb ah een garowana 2005 tuulay yar baa had ayaa la sameeyay iyo lacag farmaasho dhex xarxaray burcad badeed ayaa dhisatay oo nimankii burcad badeed taa baa dhistay sidee bay u dhici kartaa digriye milflo cudu daale hawiyo cudu daale cudu daale in nin yar oo ma jeerteena oo labada tuulo ka soo jeeda madaxweynaha ba madaxweynaha ku xigeen ku noqdo qayb kamid oo iyaga ah ayaa hawiyihii sheeganaya isagoo hawiye isku magacaabaya ayuu baarlamaankii fadhiya hawiyihii baa la mooda haddana waa nin ma jeerteena nimanku dhaqanka iyo siyaasadda si yaqaana musuxirnimada farmaajo maxaa lagu soo doortay shacab ma soo dooran 108 xilliban baa soo doortay 108 ka xilliban waxa loo qaybiyay 4.5 ka loo qaybiyay waa lixdan hawiye ah lixdan daarooda ee dirbay xitaa inaga inagu daraan moogta lixdan dira iyo lixdan digri iyo milifla ah waa afartii ka kooban tahay afarta point 5 kana waxa laga dhigay inta ma taqaana laga badan yahay way soo galayaan maxaa ku raay jireer weyne gabooye caad banaadir xitaa waa la dulmiye sheekhaal waa la dulmiye xitaa qabiilada way yahay lixdankii hawiye bal lixdankii dir ayay kala badiyihiin oo sidii yuhuudi
hawiye sheeganaya hawiyana ma hawa iyagii dabeedna lixdankii hawiye ee rabay inay ninkooda ugu ridaan ayaa afartan ma jeerteen yihiin hawiyana way sheeganaya ninkii daaroodun bay ugu wada shubaya dhibaatada maanta koonfurta soomaaliya haysataa ayaa ka taagan waayahay haddaba ilaa lixdankii iyagaa xukumayay bal somalilan waa taa ka tagtay su-aasha laysweydiinaya waxay tahay ma cid kale madaxweyne ka noqota soomaaliya waayahay soomaali ku dul dhammaataye haddaan madaxweynihii loo diidan inay madaxweynihii yihiin ilaa lixdankii ilaa maalinkaa maanta mar hadday madaxweyne ku xigeen yihiin madax meel laga taabto oo ka saraysaa ma jirto wax kasta oo dhacana iyagaa mas-uul ka noqonaya maxay ummaddan ay nabad iyo nolol ugu raadi waayeen maxaa hortaagan way ayay doonayaan waayahay ma ceeb ku ahayn iyadoo midnimadii soomaaliyeed gacantooda ku burburtay oo soomaali ku dul baabaaday oo weli kursigii ku dheganila waa layskaga tagaa waa la xishoodaaya inay haddana maanta la soo fadhiistaan midnimo soomaaliyeed baan raadinaa soomaali baan unaxay war soomaali miyaanaad adigu dilin minority baad noqonaysaa marka haddaa cadka maaha soomaalinimo iyo midnimo ee dan gaaray ku wataano state gaaray rabaa inay kasoo dhex dhisaan koonfur soomaaliya iyo soomaaliland marka haddaba hawiye haddii ay kala bar sheeganayaan inta kale ee asalka hawiye ah amba asalka banaadiriga amba asalka cadcadka amba asalka digir iyo miliflihii miyay sexreen intaa kale la talo way sexreen intaa meesha meesha ha loo gurmado way lagu gurmaaax haddaba waxay reerahaasi qaateen ee dulmi leh ee cadaalad darro leh ee xasuuq leh ee mataqaana barakicin leh ee damac leh inagu waynu qaadan weynid waynu diidnay tay iminka la fadhii laayihiine isaaqland dowladda isaaq jeegaanta ay la hayaan meel alla meel ay naga maraan bay laayi ilaa shaxday dhigayeen baynu ku fahmaynaa ha hawiyo hawiyo way isku direen oo qayb bay wataan hawiye qayb ma wataan hawiyena sheeganaya marka hawiye baa la kala qaybinayaa iminka gobolkan mudug oo kale galmudug waxay sameeyeen maamul ahlusunna la yidhaa maamulka ahlusunna habar gidir buu ku abtirsadaa habar gidir maaha laakiin waa mareexaan iyo majeerteen iyo wax isku tegi weeyaan si markaa galmudug uu wiiqimo ayay sidaa u sameeyeen eeg hadda sidii yuhuudda moogta yuhuudda dhaqankaa leh oo ay ugu wiiqaan maamulka kale maamul goboleedka ee dowladdan ay federaalka ku sheegayaan magacowdana maamulkan unbaa kasoo horjeesto waa saddex maamul baa ka jira dhuusamareed cadaado iyo waxaa la kala fayaa maxay ahayd meeshii kalena ma garatay iyagaa ka dambeeya maxay sidaa u sameynayaan in puntland awood yeelato dhaqaale yeelato ciidan yeelato si markaa ay u qabsato galmudug u qabsato ha waayo qabiilada wada dhashee walaalihii dhinacunbay isku raaci lahaayeen ha naasir bnu sheekh isxaaq abti kaliya laab soo dhowow alaabti way soo gaadhay waa kaaga mahad celinaya mar walba waayahay haddaba walaalayaal haddii wax laga hadlayo caqliga saliimkii waxa uu qata waxa weeye kow maanta yaa u baahan in loo doodo in loo damqado in ummadda loo soo bandhigo war somalilan dadkeedii baa u tashaday bad iyo beri iyo xuduudana iyagaa gacanta ku haysta ilaahay mooyaane cidna uma baahna somalilan ha ku mashquul
fulin ka hadal shabeelada hoose dulmiga iyo cadaaladda ka socota ilaa xarmaajo xukumee xarmaajo iyo dhurwa khayra ayaa maanta xukumaha lagu soo doortay 180 xilibaan oo 130 ay yihiin daarood yihiin ilaa inta kala way saxreen lagu soo doorto saxir xukumee xarmaajo iyo ciyaalka jawaawisto ha ku mashquulina Soomaalilaane adeero shabeelada hoose dulmiga iyo cadaalad darada ka jirta iyo xasuuq iyo barakaca ayaa u baahan in ummada loo soo bandhigo laga hadlo waxa u baahan hir shabeelada u buuxa iyo cadaalad darada iyo qaxa iyo barakaca ka jira waxa u baahan in laga hadlo gaalka ay dhibaatada taala dabka ma kala qaataa waxa soo dhalintay indhaha soo dhaafiyaan ba Soomaaliland ay ku mashquulinay innamada yaryar baan idin sheegayaa innamada yaryar markii fara laga qaaday nolosha ka dhaceen ayay islaahdeen propaganda iyo dacaayada aad xarmaajo iyo dhurwa khayra ku difaaca dhurwa khayra iyo farmaajo wixii ay ummada caafimaad iyo waxbarasho iyo leed iyo biyo ugu bixin lahaayeen waxa in media baraha bulshada tusaale labaadna waan idin siinayaa tusaalaha labaadan idin siinayaa waxa weeye oo iyagu ay makhraati ka noqdeen markii Cabdimaalik Muuse Xuldoon horta Cabdimaalik Muuse Xuldoon waligiiba qadiyadiisa Soomaaliya iyaga ayaa jar uga talaabsaday Cabdimaalik Muuse Xuldoon kal shaala markii dadka lagu laayay aad buu uga xumaaday taasaa ku kaliftay markaa inuu Itoobiya ka soo horjeesto een dawlad deegaanka Soomaalida inay ilaayaan aad aanu jecelayn Cabdimaalik Muuse ka baashi baa la yiri fogaatay Cabdimaalik Muuse Xuldoon muwaadin jecel qaran jamhuuriyadda Soomaaliland wey naciimo qoronana waa sidaa soo qala way shaqo tageenun maxaa la sameeyaa adiga oo in maxamada ayaa waxa lagu arkay caala oo bulshadu ku dhageysanayso qofka caanka ah waxay sameeyaan waa la soo hadlaa marka la soo hadlo akood soo sheega baa la oranayaa lacag inta doontaan kugu soo shubnay waa lacagihi dadka masaakiinta Muqdisho jooga wax loogu qaban lahaa wey maxay u dhigay inay majara habaabiyaan shacabka Soomaaliland Cabdimaalik Baxmar buu tagay lacag baa la siinayaa lacag baa loo soo dirayaa waa la kaxaysanayaa fanaankii sidaas leeg suxufigii sidaas leeg si ay ula dagaalamaan horumarkeen iyo wadajirkeen iyo qadiyad waxay lacag ku bixinayaan kala qaybinteena iyo dhibteena oo ay ku mashquulsan yihiin taa waxa makhraati ka ah marka Cabdimaalik Muuse Xuldoon markii uu tee leesma qarinayo markii horeba Soomaaliland buu ahaa Soomaaliland buu ka dhashay qabiilada ugu ballaaran ee ugu sharafta badan buu ka soo jeedaa dadkiisii ehelkiisii noqday farihii bulshada la soo galay nin kasto oo lacag ku bixinayay cadaawada Soomaaliland iyo kala qaybinta uu isxajin karo waa lacag baan ku siinay ee gudoomiyaha banaadir baa ku soo diray wasiir Hebel baa $1,000 ku soo diray farmaajo waa kii markii lagu xireyntaas oo lacag soo diray ilaa Ciis Riyoole la soo ha uda anaga soo saarnay anaga lacag soo dirnay maxay lacag ugu dirayaan waxa uu ka duubay oo weydiinaya ha fangaraan ha kusoo shubay lacag ha laakiin afkaar ha wallahi waa sida waki ka duubay maxay lacagta ku siinayaan waxay ku siinayaan Habar Yoonis qabiilku ka soo jeedo iyo reer shaqs xaq la kala qaybiyo lacagta waxay ku siinayaan Soomaaliland in la kala qaybiyo oo ay isku diraan mar walba Cabdimaalik tokka la xidha reerkoodi kaco reerkoodi markuu kacana la isku dhaco salaadiintoodii cuqaashoodii xukuumadii markay salaadiintii cuqaashii xidhana shacabkii kaco shacabkii markuu kacana la isku dhaco sidii siyaad barre dabeedna shacabkii iyo xukuumadii aad u isku noqdaan ciidankii iyo xukuumadii aad u isku noqdaan dadka ila sida ku kala kacdo wax kasta lacagta ku ma bixin weel soo hadlay ha waxay ugu yiraahdeen niyoolni khataraba tahay ilaahay baan kugu dhaarin maxay ku siisa Soomaaliland way ku xidhay ya way sidee doontay kugu gashay Saudiga ku dhagan maxay ku siisa ya Soomaaliland waxba ma siisa baan idhi Soomaaliland waa u dhashay waa diigi tacab ay ga galay
damir laawo ma ihi calooshiisa uu shaqaysto oo dalkayga dan maayo baa kudhaada soo maad garan maanta marka shilimaanka yar kaa qaada ee dantaad leedahay ugu gaadho ilan waa kamarada sawirkaas uuna janan ooga xamar tegay xamar waa la tegi karaa xamar waan jecel nahay dhibaato ma jirto laakiin dad baa sawir qaldan ku bixiya cabdimaalik baa muqdisho tegay in dadka muqdisho iyo dadka reer soomaaliland la kala dilo oo marka dadka reer soomaaliland qofka muqdisho taga la xidho iyaguna colaad bay qaadayaan moogtay waxay u arkaan in muqdisho la necab yahay muqdisho lama nabcee qofkii ilan waxa laysku haya waa siyaasada waa la xidhaya marka waxa ayaan dara ah lacagta waxay ku bixinayaan shacabkooda masaakiintii ka bakhteeyaan soomaaliland sidii loo kala qaybin lahaa marka marka soomaaliya maaha mid baa aan ummadda u sheegaya ummadda soomaaliyeed ay daawanaysaa soomaaliya soomaaliland dhibteeda ma jecla sabab shacabka soomaaliyeedna maaha waa koox yar oo ka soo jeeda dowladdii kacaankii afweyne oo muqdisho iyo hargeysa cadaawad rasmi oo qabta adii meelooda laga riday ee laga dilay kiniisadaha ka xaadiriyey kaamka cadhaa ku ururiyey muqdisho iyo hargeysa ah mar walba waxay dagaal ugu jiraan siday muqdisho iyo hargeysa u kala digi lahaan waa kooxdaa yar eed facebooka ku aragteen nin walba qabiilkiisa marka tixraacdana dowladdii kacaanku ha meelaha soomaaliland jecel waxaa ka mid a hawiyaa ka mid a hawiyaa asal qaadee soomaaliland way jecel yihi waanan isku abtirsana dir baa ka mid a biyomaal baa ka mid a qubays baa ka mid a waxaa ka mid a sheekhaal akishaa ka mid a waxaa ka mid a digir iyo milifla ka mid a raxanweyn baa ka mid a jareer weynaa ka mid a ummaddaasi soomaaliland way jecel yihiin waana qabiilada ugu badan koonfurta soomaaliya intan yaray ka soo jeeda kacaankii afweyne waxa yara jawaawista kaamka caydha ku jira facebooka ka hadlaya waa kuwa kuwa dhibaatada wada ha marka waxaan idin sheegayaa ummadda soomaaliyeed iyo ummadda soomaalilandba ha ogaadaan waxa sii kala fogeynaya shacabka soomaaliyeed waa walaalo ilaahay baa isbaday xidid iyo xigaal weeyi ka dhexeeya guur baa ka dhexeeya diin baa ka dhexaysa af baa ka dhexeeya waa kuwa maanta dagaal kasta hadduu dhaco dee la xidhi maayo xuduudkii soomaaliland way awoodaa ina xidho hooyada masaakiinta ah ee shabeellada hoose muuska ka keenaysa ambaa mataqaanaaenaysa amba ka keenaysa beled weyne ka keenaysa hooyadaa masaakiinta caruur yaryar bay ayay ku biilinaysa soo maad garan dee meesha ugu badana ay keenta waa soomaaliland wey haddii hooyadaa la dhibaateeyo meesha basaskii baa isku socda gaadiidkii baa isku socda dadku waa dad walaaloo wada dhashay sinaba ku kala maari maayaan waxaynu isku haynaa waa siyaasad waa idinka arkayayna ileeye waa hogaamiye dhan oo dowlad deegaanka soomaalida ah waxaan ilaahay ugu mahad celinaya buuri ilaahay etoobiyaanka iga dhigay ha muuse biixina waa kaale ilaaha soomaali iga dhigay ayaan ilaahay ugu mahadnaqaya dhibta soomaali waa dhibteeda dhibtooduna waa dhibteena ma garatay soomaali way isjeceshahay ilaahay baa isbaday sinaba kuma kala tegayaan inamadan yaryar midnimo qaran midnimo qaran way ku xaareenbe midnimadii qaran baaba xaar weyn dhigay iyagaa sii kaleeriyay dee sidan ay u hadlaya soomaali ma isku soo jiidaya horta xitaa farma xaarmaajaan iyo dhurwaa khayrahan ay ammaanayaan ayaa loo nacayaabe ay ku hadlayaan waqti dambe ayaan ku jiray walaalayaal waa adiga arkaya in dhalinyartii soomaaliland cayuuntii waxbaratay suxufiyiintii lagu fangaraynaya rag xilal ka haya soomaaliya oo dowladdii kacaankii ka soo jeeda ay kala qaybiyaan walaalayaal
anigu dhimirkayga ma gadan Soomaaliland waan jecelahay hadii la xiliya hadii kalaba dalkaygu dambi ugu ma sameyn tacab baa naga galay een $100 ama $100 oo nin kaankii ka soo jeedo faqashi ii soo diray dalkayga dadkayga ku yibsan maayo alxamdulillah rabbil alamin ilaahay waxa iga dhaliyay dadka Soomaali ugu qanisan ee ugu hodansan ayuu ilaahay iga dhaliyay magacooga ku dhargaya duriyada dahabshiil waaweyn baxsane Omar inda deero Ibrahim deere geela arab yaa nik alla nikaan u tageen ilaahdo ayaa ma ka dhargayaa alxamdulillah rabbil alamin waa shaqaysanaya dadka Soomaali ugu qanisan iyo dhulka Soomaali ugu qanisan buu ilaahay ugu dhaliyay intaas aan ku dhargayaa ugu filan aankii ya faqashji ka soo jeeda aniga $100 ii lulimaayo alxamdulillah iimaanka qancay jooga waan isku filana riximkaygii ehelkaygii baan la noola ma sha Allah tabaarakallah een internetkayga ana ku shubtaa internetkayga ana ku shubta ana ismaal galiya aniga jecel dalkayga iyagu maanta waxaan ogaahay nimanka yaree Facebook ka soo qeylinaya wala fangareya lacag baa la siiya laakiin anigu ina ka muwaadisanahay baan ogaahay waxaan kaga muwaadisanahay waqti baan ku lumiya internetkayga ana ku shubta ana ismaal galiya cidna uma taqaana aduun ugama baahdo wadaniyadu maaha inaad lacag ku raadiso inaad magac ku raadiso inaad sinjiyad ku raadiso wadaniyadu waa wad waa taa dhab waa taa weeyaan waa la xiray cid internetiga ma bixiso cid layriga ma bixiso intaba aniga haddana habeen maalin u taageen qarankayga jamhuuriyadda Soomaaliland ee difaacay wadaniyadu waa taa laakiin kolba ninka madaxweynaha hadii aan qabyaalad ku difaaco iyo shilinka yar uu siinayo gulwadeen aan la soo fariisto waxa weyn kuwa damiirkooda gadanaya ee faqashto ay lacag tiru la laaday sanad ka wan tooba baan leeyahay ummada jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baad mahadsantiin dhamaantiinba yow may khalas wa soo gabagabeyna maxaad ku dar lahayd ah ma jiraa soomaa een ha soomaa een ha u garanayaa meesha wax sax een allah salla ala sayyid maxmud waa run walaal aad iyo aad baad mahadsantiin waa idinka mahad celinaya sida qiimaha iyo qaayaha leh aad ii daawanayseen caawa dabeedna waan idin furi doonaa insha allah bismillaahi kariim qaybta telefoonada telefoonkayga ku soo qori doonaa waxaanu ka doodi doonaa Soomaaliland horumarkeeda dadkan isku mashquulin mayno 2019kii bay marayaan noloshay ka dhaceen intan yare inta ilaahay kacaanka ka saaray inuu ku daalimayno waa xaasidiin munaafiqiina weeye Soomaaliland noolaato kuwa damiirkooda gadanaya calooshooda shaqeystayaashaana waxaan leeyahay caws jiilal waa lama huraan nin walba dadkiisa ehelkiisa dalkiisa iyo diintiisa ayaa u huran aad iyo aad baad u mahadsantiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad ii qiimeyseen aad ii daawanayseen walaal iyo guul iyo gobonimo ayaa dhigisan ka dhukuran miya ka dhukurana macayda khaas diiga laga qaado ka dhukuro Soomaa madax yuuban leh diiga laga qaado nin hadda aragtay reerkiisii kala qaybinaya maaha waa qoloyinkii kacaanka weyn ay ugu dhaxjiray aadiyad baad maasati walaal fi amaan illaah wa billaahi tawfiiq wa salaamu alaykum rahmatullaahi wa barakaatu barnaamijyada weyn bilaabi doona aadiyad kale yalaab oo halkan ila fadhiya maxamed xasan mataan guule sanam waxaan niga fadhiyay Cabdirsaaq oo isna walaalkayoon aad u jecelahay dhamaantiinba waxaan idin kaga tagayaa intaan kulmi doono ilaahay inta aanu sana saacaafiyo inta caafimaad qabtana allah ha u siyaadiyo inta waxaysa ilaahay inta wax khair qaba allah siiyo walaalaha Soomaaliya in ilaahay dhibaatada ka saaro kacaankiiba haystay ha isku xoreeyaan baanu leenahay faqasta isku xoreeyaan guul iyo gobnimo salaamatu llaahi wa barakaatu